تفتكرين بل هتعلي عن السياسة ده بحكاية رتها بطول إن السياسة دي السياسة دي سومالي لان شاي لاتس الموضوع دهورت اللي وجيه سومالي لان اتراف لخادي تعرف بروح بضن يو دي بسميال يو دادك يولا عايز تنقل حتى نوح جراء وعب شوي بضن إن وحكا سيستا إن لابد عن السيالة سوا فجيكا تد كان مالك هايستا يلعاك هايستا يستيستم كي او اهل لوغا عبانا يولي نعي سياسة داما هدين اغطو مسماسو هدين اغطو هرمران بل اديقا مرتا الرنبا ادو مهيمة شعبي قنسو مالا اياد ملح وددو اناك سوي لحي الله باعتن سنو بابي سمرين بلغاتين ني سياسي لرايون خير بدن لحين وسدو طون وشان شامي ومد كي قبسن داد كريت سومالان قررمايو نبدو دير سيو الاشدانا ومدو الاشدة قررمايو وايو واحد ايجي سان نبدو واحد كو الان يحل وقت وكو اذيه لان يريدو دشقال عضا هاي سبو داد كاني آد بي رونتي او ناكسين واني سمرين هي انا قنو حيالها درين كيغا كعيا ديري قليا وحوي ونا قدت كنا مركناه أيان سال الله أمضنا أمض الله شقيه ونفط الله هرا ويتعي ويمدح ويدي معنا دانو أنت ما ويمدح ويدي أقوم سقط صوقات يو أقوم سق واحد مدا سياسيين تينو قلد وين بك فهمين والله بشقه أقوم سقادين يو إن تشقه وأنا أحسن هرت مرك هرا دل كذا وتدل كعات كلكتو دل دوك أقوم سق مينكم والله بعرف موضوع أو ده كله هرايا بقى والله بوح هرايسا horta inaad Soomaaliland isto oo lagu dhiriyo waxaad dhisa siyaasado fiican waxaad sameeyaysaa wax kasto oo sameyn karto horumar waxyaalaha ummadaha adduunka wadamada fragile states ka dhiga burburiya oo dhanba la dagaalamaysa dambiyada committee musuqmaasho committee maamul xumadu kamid tahay waxa soo dhanba la dagaalamaysa marka shaqo wanaagsan qabato ee doorashooyinka aad xilligooda qabato ee musuqmaasho qala dagaalto ee maamul suuban hirgeliso ee aad inta yar ee dhaqaale ee ku soo gashay halka ugu haboon iyo sidoo ugu fiican uga faa'iideysto ee nidaam wanaagsan oo adduunyada mucjiso ku noqda aad ka hirgelisay Soomaaliland ayaa adduunka ku soo yeegisa walaalkaa wax wanaagsan baa ka socda lanay bal u fiirso markasta Soomaaliland doorashadu dhacdo adduunku ina soo yeega adduunku inaga hadla laakiin ayaan daradan soo maxay doorasho qulata xilligeeda ma qabano adduunyadu way yaabtaa waxa la doonayaa doorashada in xilligeeda la qabto inta labada doorasho u dhaxaysana dadka wax loo balan qaaday in loo qabto shaqo wanaagsan oo fiican in la qabto nidaam dawladeed oo sharaf leh oo kuwa adduunyada ka hirgalay oo kalaana aad abuurtada marka soo adduunyada markaa intaad u tagto oranaysaa war waanu dadaalay shaqo wanaagsan maanu qabanay dadkayagiina waanu dawlad baanu u dhisnay wuxuudii yaraay cashuurtaanu ka qaadanay waxbaanu ugu qabanay war hadaan aqoonsataan halkan meel ka durugsan ayaanu gaari kareen ninka siyaasiga ee uu ka fikiraya xaafadiisa iyo reerkiisa iyo dantiisa waxa la doonayaa siyaasi in taabintu ilaawo dadka isagoo matalaya meel fog dadka u saamiya dadka isagoo ka haysta hoggaamiye waayo waa nin dad wadade dadka hadaan aad ka haysan oonad oran halka maan ka raayaa halkaasaan geynaya halka Soomaaliland maanta taala meeshii haboonayd inay taala maaha ee meel meesha ka fog oo ka wanaagsan maan geynaya oo ninka reermiga reerkiisa maray la u saato siyaasi uu shaqaa hayadin qabtuu qaban waayay dadku shacabki laakiin ereey Soomaaliland horan waanu shay waa dad goba intay samri kareen way samreen su'aashan samri u biisu day waxa weey talo intay laag oo kale ayay si samri karaan oo eegan karaan siyaasigan fadhiidka ee waxba qaban kari waayay ee musuqay ee xaday ee hantidoodii xaraashay ee iibsaday ee intay wada lahayn u dhagaar u yeeshay abdikariino aan saddex isbagaran baa jira runtii saddexda isbagaran waxa mar walba TV-yada iyo baraha warbaahinta lagu arkaa way guureen sidoo kale intay kolba meel taalo dabeen ay baxaan aan kishale aad ku arkaysay xisbigan ama dantiisa ka waaya ama dee wax kale way baxaan oo ka kala utaga aan waxaan ka hadlaynaa waa masiir umadeed oo atri 26 sano bay samriyeen mana garanayo intay si samri doonaan aan madam dadkii ay yihiin dadkii shalay xagga joogay oo guuray hadana haday tan gari waayeen tan u guurayaan intee leeg ayaa isleedahay waa lagu heli karaa ruuxii ku haboonaa meeshan ee maxada inuu qabto horta kale u samriyeen guurka waxa keenaya
asxaabta waxaan u samaysanay ujeedooyin baynu ka lahay qabiilkii laga guuray ahayd hanaankan beelaha ku dhisan laga guuraaba ahayd inta isku mabdaa isku aragtidiiba inay xisbi samaystaaba ahayd gurgurka waxaa keenaya marka hore mabaadii lagu shuraakoobay oo xisbi lagu yeebaan jiray baa jiray waa reer shuraakoobay horta somaliland xisbiyadeedu waa reer shuraakoobay waa gartay laakiin waxaan aaminsanahay in anugu wax walba inta la baabiyo taxadka laga soo bilaabo laidhaa kulmiya ma jiro oo cid ma jirto wadani ma jiro waxaan isleeyahay waxaa ka fiican inaynu iyaga ku gaadhna halkaynu u socono qabyaaladu wax wanaagsan maaha beelahu waad ogeedo shirkii beelaha buu rabay oo waxaynu halkaa maanta kusoo gaadhay waa tallaabo waa la soo isticmaalay qabiilka iyo ma garanaysa wali si fiican baa loo soo isticmaalay somalilandna waa lagu soo dhisay asxaabteenna maanta wax imaagsiya waxaa siyaasiyiina ragga aan mabda' lahayn meel fadhiyay shalay oo 10 sanadood buu qudi ahaa berina ucud buu noqonaya ucud buu 8 sano ahaa berina wadani buu noqonaya shalay wadani buu ahaa maantana kulmiyuu noqonaya maanta kulmiyuu berina ucud buu ku noqonaya waa ceeb weye ninka siyaasiga gurgurka waa loo dhaama waxaana meesha maqanay waxa weeye aragti baan jirin ba ayaan jirin ba mabaadii lagu walaalayoo xisbiga lagu wada leeyahna ma jirto waxaa kaloo ninka siyaasiga aad ku badidiya xisbi ka kaxeena waxa weeyaan islan waan soo arkay xisbigii aad ku tacabtay eed ka mid kahay ayuu murgar kaa sheeganaya xisbigii aad ku tacabtay eed ka mid kahay eed la soo yuurtay la qiyaamin baa lagu dhehay saddexdaa hebel baa ku shuraaka waad iyon maqladee maxaa ku dhahdaa xisbiyaqofkii damiir la runtii way damqaysaa laakiin waxaan leeyahay gurgurka waxaa ka wanaagsan aad ku samirto systemka dabeetana xisbiga aad ku dadaasho saad u sixi lahayd halka siyaasadda meelde qofku uga socdaa kolley intuu gaadhaya halka uga socdo inuu ku samro ayaa wanaagsan waana ku ceeb qofka daynu shalayna kulmiya ahado berina wadani ahado maantana wadani ahado berina ucud ahado waana wax somaliland naga fool xumayne hadday somaliland fool xuntahay gurgurka ninkii siyaasigii aad buu somaliland fool xumaya cabdikariino waxaa jira rag badan oo sidaad ahaan leh ilaa dee waxaan u maleynayaa madaxweynaha soomaaliya waxba kaama weyna waxaa laga yaabaa rag badan oo madaxweyneyaal inay waxba kaa weynin laakiinse maanta somalilan hankii aad lahayd ee weynaa oo ruuxu gaadhi lahaa wax badan baa kaa awdaya dastuurkaa ka mid a kula muuqata in dastuurka la furo wallaahi waxaan ku tusayaa culimada somalilan ilaahay ha ka qabtay niman ganacsata ayaa siday doonaan u isticmaala waxaan su-aalaha usoo qaadanayaa ganacsatadu markay doonto dastuurka somalilan in qodobo ka mida la bedelo lacagtooda hayso way bedeli karaan qodobo dastuuriyo la bedelayna waad ogeyn oo dastuurkoodee magaranaysaa la bedelay oo markaa iyadoo dad ganacsataa markaa loogu danaynayo ayaan daray ahay dalkan iyo noloshiisii in hogaamiye fiican la helo qodobka fura ee saddex xisbi baa jira waaye kaan saddexdaa xisbiba ahayn ee han leh ee ummaddana nolol u samayn kara ee isa wallaahi dadkan meesha jooga waad kaga wanaagsan tahay ee riyooyinka waaweyne somaliland lagu bedelaya haya kaasi markaa talow isagu ka soo gelaya dee qodobkii musharaxa madaxa bannaan in la samayo ayay ahayn dastuurna umaday 12 sanadood 2002 baa dastuurkan la qoray maxamed xaaji ibraahim dagaal baana qoray qodobku maynaa kurnin qodob ilaa 130 artikal baan umalaynaya waxba kumaynaa kurnin waa intuu dee waxaa la doonayaa in la qabiyo tiro waa qabyana xeer baa qeexi doona xeer baa sheegi doona dalkani dastuur buu baahan yahay dhammaystiran oo sidaa ka wadamada horumar oo kale ay leeyihiin oo dad khabiiraa iyo aqoon la isugu geeyey oo gunta laga soo tolay oo qof waliba ka qayb qaatay odaga miyiga geela ku haysta isaantayra bura riyaha ku raacaysa iyo isaantayra saribada fadhida doodahii gunta ay ka soo bilaabmaan qodob qodob looga soo doodo muduu iska qaadan karaa inagoo keenan haysana dadana ummadda la horkeeno dastuurka waan qabaa in lagu noqdo laakiin qodobada dee somalilanta ku saabsan ee lama taabtaanka kuwa in la taataabta ma doonin waa siyaasiyiintu haddii kuwaa loo furo waxa laga yaabaa shacbigan inay mar dambe raraan baa laga yaaba cabdikariin runtii dee waxaad sheegtay in dastuurkii maaragtay in dib loo fura dee inta lama taabtaanka aan ahayn inay meesha taalo keliga ma ahay ruux wal oo han leh ayay ka dhex guxaysa maadaama caynkaa tahay ma kula tahay inta aad wax kale awoodda saaraysaan waayo ruuxu wuxuu uu fuliyaa waxa maskaxdiisa ku jira marka uu fulintii uu joogo fuliyaa maadaama ay fulintii ay kaabaxa niman tahay waxaas leeyahay wax hamigaaga ku jira hadday noqoto in dhallinyaradii la kiciyo hadday noqoto in qabyaaladii la baabiyo hadday noqoto in waxaan la sameeyo hadday noqoto in musuqmaasuqii la sameeyo waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin in ruuxan iyo dadkii kula midkaha ama gruubkii la midkaha inay fulinta joogaan tiina
dastuurkii baa ka xannibaya kulanta inta awood halkan gelin lahayd dastuurka furitaankiisa awood gelin lahayd oo qodobada wax laga bedeli lahaa horta caqabadaas way jirtaa maanta hadii Soomaaliland madaxweynaynaasi ii yeedho oo igu dhaa 20 qof ee Soomaaliland bedelaya igala tali wallaahi billaahi talaa waan garanayaa kuwaan cunay ee marxinta yaqaan ee amaanada leh ee Soomaaliland jecel ee dadka nolosha u samayn karaya ee haddii 24 saacood oo jiraan 20 saacood oo waqtiga ka mid ah shaqayn karaya waan aqaanaa waayo dee anigu nolosheyda imika muddo 26 sano ayaan umadda dhex joogay nin kastaba intuu geliyo intuu gudo waan aqaanaa dhalinyaradii ila barbaartayna qof qof baan u aqaanaa umadda lagama soo dhex waayo 20 qof oo wanaagsan oo bedeli kara laakiin fursadihii ay madax ku noqon lahaayeen ayaan meesha oolinoo jira waa tan dad ogtahay dowladdu way dadaashay oo dhalinyaro badan bay ku soo dartay nidaamka hayse bedeleen isbeddelkii doonnaa ma inuu ninka dhalinyarada dowladda galaasho gudaar dhistaaba ma inuu gaari qurux badan ka haystaaba saas ma hadda waa inuu nin kale dhalinyaro fursad u abuuraa taas markaa ma dhacaysa su'aalaha meesha yaalla waa kuwa weyn waxaan isleeyahay anigu maanta dhalinyarada waxaan leeyahay qoyaanka waxaynu haynaa horta saddexda xisbi qodobka xisbi hawa iska galaan dhan baa tiri iyaga ha ku soo martaan inta karaankooda hadday kasoo dhex bixi kareen ha kasoo dhex baxaan nimankaa musharaxiinta ahee sharaxana waxaan odhan lahaa war dhalinyarada wanaagsan urursada ninku intuu waxa la yidhi war kombaniyada waaweyne guulaystay sirta ka dambaysay inay guulaysteen haddii la weydiiyo macnaheedu waxa weeye the best of the best dadka intii ugu wanaagsanayd miidda ummadda marka asxaabtu dad xula oo haldoora oo ummaddan u shaqayn kara oo aan doonin iyagu inay nolo samaystaan ummadda nolo samayn kara xagga horaha keenaan saddexdan ninkii halaana hadduu doonayo Soomaaliland inuu bedelo afartanka tuuga Soomaaliland waa inuu soo celceliyo ma dad cusub oo dhiig cusuba waa in la sameeyo cabdikariin horta dayn badan baa ku dadaaya wareysiga inuu aad isaga dheeraanaya waxaan ka fikirayay waxaad ahayd wasiir ku-xigeenkii qorsheynta iyo kalluumeysiga labada soo martay labada wasaarad waa siyaasadda bartanka soo bilaabay siyaasadii weyn ku dhex jirtay baasha lagama waxaana jira saddex xisbi haddii aan saddexdaa xisbi qaran aad ka mid ahaateen waxaa noqon lahay musharax dhalinyaro urursado oo dee laakiin waata dee imika baynu ka hadlayna saddex xisbi qaran kabaa taa kartaa horta saddex xisbi qaran midna ma tahayo laakiin maalinba barnaamij fiicankii soo bandhigaa iyo aragti aan isleeyahay umadda way bedelaysaa kii sheega qofka ugu horeeya wax ka qoraan ee yidhaa wallahi halkaa malaa waxbaa la sheegay saddexda xisbi wayn rogrogayna wax badan ku kala duwan ma jiraan waa isku mid barnaamijyada dad akhrido waa isku wada waxba badan kuma kala duwana isku waxbay ballan qaadayaan saddexda musharax ayuun bay malaa u egtahay in la eego kala duwan oo dabeetana qofku ku israahdo wallahi talana waa kaa qaadanaya dalkan waayo dee aad u madaxweyne ma tihiin laakiin talooyinkaad haysay wanaagsan kii ilaa idinkii 110 noqotay kii kaa qaadan karaya inaad taageerto waa waajib weyn haddaad saddexdaba haddaad ka weydo inaad dhexdhexaad iska ahaato ood codka ummadda marka ummadda wax laga kharibaa taa walaalkaas ninkaas waxbu idinka kharibaya xisbigaas waxbu idinka kharibaya wasiirkaas waxbu idinka kharibaya oo dadka wacyigu waxaan aaminsanahay ummaddan waxa u baahantay wacyigeeda in lasoo dhiso dadkani shacabku waa awoodda ugu sarreysa Soomaaliland cid walba yaa ka sarreeya guurtida baarlamaanka xukuumadda ayaa ka sarreeya laakiin ismooga way hurdaan markaa shacabkiina hurdada ku dheeraatayo in iyagana la kiciyo si markaa ninkan siyaasigii markuu darjeero ee waddada ahayd inuu maro uu ka baydho wariyaa xoraha ashuurtooda cunaysa wariyaa waxaad tirin waanu idin qabanaya noo qabanaysa balantaad qaada waad ka baxda dhalinyaradii shaqo uma abuurisa waxbarasho bilaasha dadka sii maysa infrastructure-kii iyo kaabayaashii dhaqaalaha ma samaynaysa cashuurta yar xaggee qabatay mahaan gulla baanu dhaaminayna shacabku markay dareen yeeshaan ay kici karaan ninka siyaasigu u baqaa shacabki markay seexdeen siyaasigu tuug buu noqday calooshiisii jeebkiisana uu ka fikiray cashuurta ummadana uu gurtay cabdikariin su-aal aan wasiirmaadi kaa weydiiyo kolley waxbaad ka sheegtay sistemkii markaa aad ku dhex jirtay kolley dee waxyaalo badan baad ka aragtay aakhirkiina wax nootay iskaga tagtay maxaa weyna waxay la xirtaa horta markii hore filitaan waxa filitaan qaldama la tagay meesha markii anigu nasiibku meeshay geeyay rajo weyn baan qabay rajadan qabay waxa ahayd horta wasiir ku-xigeen baan noqday wasiir maan ahayn oo marka awooddii koowaad ee aan wasaaradda liigii ku bedeli lahaa waa layga lahaa
nasiib wanaag laakiin wasaaradda kalluumeysiga markii la geeyey nin goob ahoo qiimo badan oo taladana qaata ayaa lii geeyey shaqo wanaagsan baanu qaban guulo badanna waanu soo hoynay shirkaad baan ugu mahadnaqaya markii dambe layga bedelayna saad cali shiro oo wasaaradda qorsheynta jooga la isu kaa geeyey wasiirka xuyeen baan iyadana ahaa isagana intuu iyaga maday waan la qabtay iyaday saa tahay talada waan badiyey codkaygana kor baan u qaaday dalka in xukuumadda la koobo musuqa lala dagaalamo qabyaaladda la iska daayo ummadda loo shaqeeya laga shaqaysan anigu xukuumadda ku jira runtii ayaan aada u qayliyey waad ogtoo arrimihii markaa anigu filitaankii aan la imin meesha markiiba caqabado badan baa iga hor yimi wax badan oo dareenkaygu diiday ayaa igu soo baxay muddo markaa waxaan sii waray ninku uu degdegay baa laodhan dareenka ayaan dagaal kula jiray marka dareenkaaga aad dagaal la gashan waa markay ugu xun tahay markii dambena waxyaala fara badan oo waqtiga imikood ogto anigoo kale matalan bal qabiilkii oo kale soo qaado aniga dee reerkaan ka dhashay adduunye layguma dhiibin lacag iyaga ku warmari liiroo lay dhiibin dee ma jirto kalluun baa lay duro bulshada kalluumaysatadaa baan ushaqeynayo la shaqeynayo dadkaan kasoo jeedaan oo dadka xoolo dhaqatada wax aliyaal wax laygu dhiibin ma jirto haddana aroorba xafiiskayga hortaagnaa xaqoodii oo ka maqan ayay doonayaan aniga inay iga helaan baahi fara badan oo deegaankooda jirta ayay doonayaan aniguna wax ka qabto waayo anigaa matalo saasaa nagu yiri arrintaasi niyu anigu isu kay qaban weyd ragga qabiilka inay qabiiladooyinkoodana wax u qabtaan qarankana u shaqeeyaan ragga isqabadsiiyey si isu qabadsiiyeen iyagaa la weydiin waayo miisaaniyadda meelay kaga jirto qabiilkaaga biyo u samee oo waddo u samee oo iskuul la dhis oo shiri oo casuun oo booqo macashiyaalkaad ku tegaysa dee ma sigaal anu dee deegaankaa kasoo jeeda deegaan ku tagaa xitaa oo dee layidhi halkaasoo dee kuma jiray maalin anigoo tegin baan magaraas ayaan ka tegay marka runtii waxyaala badan oo diiday baa diiday waxaan diiday rag inuu mushaarkaanu qaadanayni haddana rag noloshoodii isbedelayso siyaasiyiina waxaad weydiinaysa xaggee adduunyada ka keena dadkii gaajo u baqtaya ninka siyaasiga noloshiisa way sii qurux badnaanaysaa marka wallahi markii dambe dareenkii baa iga adkaadayo oo yidhi cabdikarin wallahi halkan ma lihid ayuu igu yidhi madaxweynahana iskamaan degdegin oo maan tegina waan hor fadhiistay wixii aan kaga tegayna waan u sheegay sida uu legacy iyo taariikh wanaagsan kaga tegayna waan u sheegay dee wuxuu ka qaatay isagay u taalaa anigu laakiin waan tegay qol waxaan go'aansaday inaanan qayb ka sii ahaan nidaamka waxaa jirtay raqala waxaa jirtay arrin aada u baaxad ballaarnayd oo aanan garanayn saa u dhammaystiri doontaan aada u baaxad ballaarnayd adiga iyo saaxiib kaa barkad ayaa waxaafinta xisbiga wadani ayaa ka xusay abaalmadeer kaloo badan oo kaliwe xogaya cadaaladda xisbiga wadani arrinta xageeda la maraysaa wallaahi waa si wanaagsan oto markad waa saaxiibka weeye waa nin aragti fog waana wadani waana raggaan isleeyay haddaad waddankan maalin uun taladiisa meel kasoo gashaan waa bedeli karaysaa markad waxaa ii dheero de isaga culaysaan aniga haysan ma haysto dad marginalisa oo la xaqiray oo xaafad aada u dambeysa daamilaraa ku nool ayuu matalaa waa dad takoorka lagu sameeyey uu ku keenay dhaqaale xumo iyo noloshu ku adkaata waa dad aan dowladaha jira iyo dowladda hoosatoona aanay u dadaalin xaafadaa daamilaraa markaan tago anigu ooyaan ka imaada waxa wada nool ilmaha yar iyo bisadiyo eyga ayaa wadada ku wada nool xashiish waxa tuulana waad yaabaysa waa nin adag laakiin oo dareen laho isagoo halkaa kasoo jeeda buu halgamaya waxaan ilaahay ka rajaynayaa haddii maanta la yidhaahdo barkad madaxweyne soomaaliya ka noqdo oo ha ka horreeya adiga waxaan odhan lahaa anigoo waxba la hadhin nafta kala hadhin maalka kala hadhin ayaan uga hawlgelin lahaa inuu noqdo soomaaliyana waan qabaa inuu qurxin lahaa waxaa jira rag barkad oo kale oo fara badan oon isku xidhannahay oo qiimo leh oo soomaaliland jecel oo wadaniyiina oo qiyam wanaagsan uy soomaaliland ayna ku ilaalin karaan kuna horumarin karaan leh ilahay waxaan ka rajaynayaa kuwa in talada ilahay u dhiibo xisbigaa wadaniyu ku jiro guddoomiye cerro waxaan leeyahay ninkaa ka faa'iidayso dadka kuu dhadhow ee talada ku siiya ee macaaga ah hanmakaa ka mid noqdo waa nin wanaagsan waa wadani dalkiisana uu jecel yahay ilaahayna waxaan ka rajaynayaa isaga iyo inta lamidka in ilahay talada soomaaliland u dhiibo waxaan lumaya wareysigeenii waynu iskaga soo gabagabaynaynaa oo de kolley deewana wada joognaa wareysiyo badan cabdikariin waxaan suntayaa arrinta musumaasuqa waxaa jira dhulkii dowladda de in la wada dhisay waxaa jira in
سحر برجو ولعقتي لو فانغرين لها سحر بر كان اما دد كان لو جبي لها انتدا انت ديمو جيميل ام ديجيتال كاتميت الدوله تك فكر نوعيات كان سحر بر كان لو دغالم انتدا قران كان لو يلاليو horta arintan sax ku ruuxay daba ku leedahay dadku waxay ula cararan meelaan oo meelaan aababo waayeen oo dabada baan ku hayn hadaan maaliyadada si qaldan u isticmaasho ama lacagta Soomaaliland leedahay dad si qaldan u isticmaasho sixir barar bay maneef hadaan lacag iska soo daabacato oo keento suuqa ku sii deeso waagi bariyaba sixir bararka aabihi baa tahay aabihi baa tahay Soomaaliland suuqeeda hadaan marto lacagta Soomaaliland taala way ku jareysa mararka qaar ku rag baa soo daabacaya suuqana ku soo deynaya waxa kale oo yiduna de meesha taala dawladda ay tahay in la timaado siyaasada shilinka Soomaaliland ay ku qoweynayso oo shilinka Soomaaliland noqdo waxa la isticmaalay lacagta laga isticmaalay dalka ee dawladda xukuumadda ee xukuumadda ee dawladda ee xukuumadda siyaasadii shilinka lagu qoweyn lahaa ee uu noqon lahaa lacagta koobaad ee dalka laga isticmaalo ma jirto demey samee dalkan lacagtu ku shaqeeya dukaanka soo gashaa shkoob shaahad al-abiso waay misma ka tabo inta 5 kulay moow dollar buu kulay xagu Soomaaliland ku xagu Soomaaliland ku sheegla afar maqaaxiyo oo ruu masakiintii sabool ku shaaha kacbaan ay Soomaaliland lagu qaata bakhaar ku raashin gabar ku yibinayo dollar buu ku dhufsanay hadaa Soomaaliland shilin seeto lacagti suuqa uu ka maray markuu isagu iibsanayo ay kugu dhufanay hadeeg dawladdaana haydina maamusho mid kale noo jirtaayo ummad dhan oo shan ila tan sano dawlad ahay oo ka dhaqaalaba lahayn bangigoodu haawanayo bakhaar yahuu maalin inta la soo dhigay arurtina laga raray lacagta ummad noocaas oo kaliya lama dagaalanto inflation iyo sicir lama dagaalanto xarumiye kaydka inji wixii loo oran jiray dawladda hore si aad bar inji xigmada ka dambeysay maxay raashin baa lagu keydin jiray xilliyada adag marka raashin ku qaali garoobay suuqa dawladda raashin ku soo deyn jirtay marka abaar dhacaan raashinka inji yalba dahangarada yalba dawladdu leedahay baa ayaa la isticmaali jiray haduu dagaal dalka qabsadana kayd raashin oo dalka u yaal baaday ayaa magaranaysa ayuu ahaan jiray kuwii halkii laga hagaajin lahaa ee raashin kayd la dhigi lahaa dhammaantood waa la wada xaraash dalkana cashuurna waa laga qaadaa miisaaniyad lagu sheego halka ka imanaysa la garanayo wixii ummadu wada lahayd ee guri iyo dhul ahaan mar dhammaantood waa la wada xaraash oo ay ku jiraan meelo ay tahay inaan laba taaban oo umadan taariikhdeedii khariyada jamhuuriyadda Soomaaliland ee taariikh bay huuntay absolutely airborne taariikh buu dhuguuyay rugta kutubta iyo meelaha la taariikh bay dhuguuyay war markii guriyi soo dhameeyay ma ka meeli taariikhiga haba xitaa loo soo jeestay Soomaaliland maalin dhow guri ummadu wada leedahay 3 milyan iyo barkaas hal guriyo ay wada leeyihiin ku harimaayo wadamada adduunka guriyaha waa la dhisaa sabuulka guriyo waa helaan shaqaalaha dawladda mushaarkeeda sano guriyo jamanay kareystaan ay helaan tani halkii guriyo cusub dhis lahayd guriyo siyaad barake tagay ayaa wad xaraashaysa oo waxa ka soo horjeedo oo wax aad ii dhiba oo waxaan farxad gelin runtii maadaama ay ka tahay Cabdi Kariin ween fahmi kara saaxadda siyaasadda ama taariikhda cid ku soo jirtay inay saddexdan inuu tahay rajaynta leeg ayaa ka qabtaa saddexdan in haduu mid ku guuleysto inuu bedeli karo waxa jiray imika imika baan ku sheegayaa dadkana way samreen 25 sano ay samreen saddexdan inay soo socdo imika ku bushaareystaan dadkani intay si samre karayaan intay leeg bay si samre karayaan saddexdan ninka yimaada haduu wadada ay ku wani hayaan si qabto oo uu musuqa iyo maamul xumada iyo boobka iyo maamulka xun ee fadhiidka ah ee dabada lahayd dadka siyaayo dadku way kici doonaan way ku mudaharaadi doonaan way ku waxa igu waxan hubaa maalinay noqoto dadkan inay dhidhi doonaan inay kici doonaan guryaha quruxda badan ee cashuurta ummada laga dhistayna inay baabiin doonaan kuwa soo socda wadada kuwani hayaan hadaanay ka baynin waa baabooda wax waajibka saarana waxa weeye maanta sidii Soomaaliland tahay si ka wanaagsan haddana ka dhigi kareen imika way iskaga joogaan ilaahayna waxaan ka barayaa maanta saddexaan nin baynu haynaa kooda qabsan inaa laynu wanaajiyo mid tala qaadanaya inaa la ka yaabo nin dad wanaagsan urursan inaa la ka yaabo kulli iyo kulli iyo kulli ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka u doona in ilaahay saddexdaa ka bedelmaya ee markuu kursiga fadhiisto hoggaamiye qaran noqonaya ee ummada nolosha u sameynaya ee dad wanaagsan oo ummadan u shaqeeya madax ka dhigaya wasiirro ka dhiganaya ilaahay ka xaq horay ino soo mariyo ka ilaahay ha taageero matana kursiga ku fadhiisiyo waxaan ilaahay ka baraya wadada lama sii hayn karayo Soomaaliland inay baabadaan dooni maayo aad baan Soomaaliland jecelahay wadada hadii la sii hayo maanta lahayd ee musuq kale ee dhulboob kale ee antiboob kale
ee siyaasigu uu taajirayo ee saboolka gaajo dilayso ee dadkii masaakiinta abaartu sanad walba abaare ay ku soo noqonaysay iyaga xuluudii baa ilaaynayso wadada hadii la siihayo baabaaba xigeen Soomaalilandayna baabaadam tooni maayo doorashada ay nagu soo fooday in kaar qaadasho ayaa imika lagu jiray in ma doorashadii lagu doori lahaa ruuxii aynu ka bariyay Ilaahay inuu inoogu inuu inooga dhigo ruuxii dhaxan bedelay dadka codaya wadadka dhalinyarada iyo dumarka xadidka haduu ruux afartan gaado uu ka caajisay dadka dhalinyarada codaynaya waxaad kula talinaysaa waxaan kula talinayaa horta dhalinyarada horena waanu la hadlay dhalinyarada maanta fursad baa hortooda taala horta waa inay kaarka qaataan codka waxay isu diiwaangeliyeen codbixiyaal noqdaan codkooda ayay ku doorteen madaxweynaha maanta jooga madaxweynaha bedelayana maanta iyagaa dooranaya go'aamo waaweyn bay u baahan yihiin sameynta dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay horta markii hore u baahan qabiilka inay halkaas ka dhigaan waana qabiil ku raacin qabiil ilaali ku raacin qofka ay dooranayaan waxa kale u baahan yihiin iyagu miir qaba oo caadifada qabiiliga ah ka xoroobay inay dhageystaan saddex musharax inay dhageystaan ballamaha qaaday inay dhageystaan buugaagta ay qorteen akhriyaan oo buugaagta barnaamijyada halkaa ku qoran barnaamijka xisbiga barnaamijka wanaagsan ee mushkiladda dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliya haysata wax ka qabanaya waa inay ka raacaan way waxay kale u baahan yihiin nin walba maanta culays waxay ku saari karaan war nooca dawladda dhisaysa waayo waa noocii dawladda dhisi doonta maanta su'aalaha weydiin karaan waxa loo baahan yahay su'aalaha adag inaad weydiiso ninka madaxweynaha aad u dooranayso su'aalaha adag ee hayso markaad weydiiso jawaabuhu siinood go'aan ku qaato maanta culays way ku saari karaan kay dooranayaan war waanu ku dooranaynaa dadka wanaagsan madax ka dhig oo isku wareeji oo talada ka qaado dhalinyaradu laban bay kala dooran doonaan inay qabiilka hostage u sii ahaadaan oo qabiilka u sii xidhnaadaan oo mustaqbalkooda ilaawaan iyo inay inta taa ka xoroobaan ay wax dhagaystaan waxna akhriyaan su'aalo adagna weydiiyaan ragga sharxan jawaabaha uga soo baxa su'aalaha la weydiiyo iyo barnaamijka qoran markay akhriyaan waxay ka fahmaan iyo taariikhda hore ee dadka markay dib ugu noqdaan intaa markay kala gooyaan codkooda cidda siinaya way garanayaan haddaad xitaa weydo saddexdoodaba mid codkaaga siiso way furanta inaad noqoto qofaan codkiisa bixinay.